السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الصومالية دمانتين سفي عن هذه اللي مقلية طلو أغل ميل حد مودا بنانا بين شوغا ودبدا مركا ينبو غير شران مالانيا لكن سيدقا هنكو هاليا إن ما أنت وحان ربا إنا ندين لو داقو دور قضابة كسابسا هرو مركا كالسعودة الصومالية قودهان إيا سيدا إنوغا هردنو رنتي إن سيدا ودا أغنى هاي مدحينو في سفر كم مراي een gobolada Soomaaliya intii badnayd bari iyo gobolada dhexdhan buu soo maray een 17 casho safar qaateen oo ku jiray muddo oo isugu jiray nabadayn dib u heshiisiin iyo maxaan ku raadaa mashaariic in laga fuliyo dalka dib loogu dhisayo een waxa ka mid ah meelo badan oo soo dhagax dhigay oo wadooyin ah oo isbitaalo ah oo een iskuulada iyo waliba een dekedda hobiyo oo runtii een ka kooban dekedaasi ay ka badan tahay 400 oo kilometer waa deked aad u weyn waxa ku taala badi Hindiya een dawladdu hore ma aysan u fiirin hoos runtii waxa la oran karaa waxa ku dhacay gacan bidixayn sababtoo ah een intii ay jirtay dawladdi 1991 kii burburtay ee ilaa 60kii soo jirtay dekedaha kale ee lagu mashquulay waxa ka mid ah dekedda Muqdisho, dekedda Boosaaso, dekedda Kismaayo, Laasqoray, Berbere. Laakiin si dekedan oo aad u ballaaran meel fiican oo istaraatiiji ku taala cid hoos ma eegin. Waxaan rajaynayaa maanta inay noqoto dekedaha ugu horumarsan Soomaaliya, waxaana kaloo rajaynayaa in sida ugu dhaqsaha badan leh dhismaheeda loo bilaabo. Dalkana dhammaantiisa uu noqdo dal ummada Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaadato dhisidiisa. Dhinaca kale ra-iisul wasaaraha waxa uu ka qayb galay shirka looga hadlo dhaqaalaha adduunka ee caalamku mar isugu tago shirkaasi oo Soomaaliya ay saaxadiisa ka maqnayd 27 sano ama 28 sano ee ay dawladdii dhexe burbursanayd ilaa 1991 iyo ka badan baa filayaa ugu 30 sano ku dhawaad dawladda Soomaaliya kama aysan qayb gelin waxaad moodaa dadka Soomaalidu inaysan ogeyn kama hadlaan inuu faa'iido weyn u soo hoynayo Soomaalida waxaan moodaa inaysan dareensanayn mise waxa laga yaabaa inaysan dadka wax wanaagsan ka hadlin kaliya waxay buunbuuniyaan wax yar oo khalad ah ilaa bilaa aadan khalad lagama waaye khalad yar oo dhacayna cirkaasi geynayaan wanaag yar oo u soo hoydeena kamana mahadnaqayaan kamana hadlayaan marka yacni waxaan odhan karaa waa guul Soomaali u soo hoyatay ma aha mid u soo hoyatay khayre ma aha mid u soo hoyatay farmaajo ma aha mid u soo hoyatay dad yar oo kooban waxay u soo hoyatay ummada Soomaaliyeed ee hadda joogta iyo midda dhalan doonta sababtoo ah ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay naagta madaxda ka ama directorka ka ah hay-adda IMF hay-adda IMF oo iyadu qaabilsan kontroolka ama kormeerka lacagaha caalamka adduunka dhan waddan walba lacagaha la siinayo lacagaha dayn haddii lagu aamini karayo haddii laga daynayo in dayn la siiyo haddii dayn lagu lahaa laga cafinayo IMF waxay u taagan tahay yacni inay kaantarosho lacagaha adduunku ay kormeer ku sameyso ama monitoring ku sameyso lacagta Soomaaliya lagu leeyahay wada ognahay ee 6 bilyan ah waa lacag cadadkeedu aad u badan yahay waana maxaan ku raadaa hay'adda maanta looga fadhiyo inay Soomaaliya ka cafido oo ay tiraahdo dawladdani maanta corruption male ama wax isdaba marin ma jirto sida awgeed waanu ka dhaafnay lacagtaasi sida ay ku soo qortay marka bogada Twitter-ka markii ay ra-iisul wasaaraha la kulantay waxay tiri waxaan dardar gelin doonaa arrintii Soomaaliya lagaga cafin lahaa deymaha wax badan ayaa shirkaasi Soomaaliya uga soo kordhi doona hadduu Ilaahay yiraahdo dhinaca kale yacni iyaday waxaa soo dhimi jiraan iyo intii hore aan u ogeynba ayaa waxaa moodaa dadka Soomaalida ah inay waxba kala socon iyo haddii ay la socdaan inaysan dan ka lahayn iyo wax loo shaqaynayo ama laga hadlayo ama loo dadaalayo inuusan ahayn dalkooda ahayn runtii howlahaas oo dhan kreditka ama mahadnaqa koobaad waxa iskale Ilaahay horta Ilaahay kasoo koob waxaan kreditka siinaynaa waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ah madaxa ugu sarreeya dalka waayo hadduuna madaxa ugu sarreeyaanu ka hufnayn xumaato una ka hufnayn corruption una ka hufnayn wax kasta oo lagu dhalini karo inta ka hooseysa waxba ma sixi karto boqolaal ka hooseeya oo nadiif ay jiraan waxba ma hagaajin karaan laakiinse boqolaal ka hooseeya oo corruptionistayaalihi ama dadka wax isdaba mariya wax ah wuxuu uma hirgelayaan haddii ay madaxa ugu sarreeya uu nadiif yahay oo waxa soo dhan ka hufan yahay
marka kreditka koobaad waxaan siinaynaa oo iska la oo aan ognahay shacabka Soomaaliyeedna ay u hayaan waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inta ka sakoona shacabka Soomaaliyeed oo ah dadka taageeray oo ah dadka yaani doortay madaxweynaha inoo doortay oo ay ku jiraan baarlamaanka hase ahaatee baarlamaanku madaxweynaha ha siiyaan codka runta markaynu ka hadalno shacabka siiyay waayo baarlamaanka dhan shacabka u soo hanjabi jiray runtii markay doorashadu socotay haddaad dooran weydaan madaxweynahan aan rabno ogaada waxaynu ku dhici doona wallaahi hanjabaad baa lagu doortay madaxweynahan waxaana doortay shacab dadkuse waxay u qaataan inay doorteen inay baarlamaan doorteen qaar badan oo wacalina way ku jira laakiin intii xumayd noogow shacabka buushgareynayay oo xagga kaga hanjabaada kaga waday iyo taleefano haddii aad hore ogeydi haddaadan ogeynba marka mahadda koobaad waxa iska leh madaxweynaha iyo weliba ra'iisul wasaarihiisa oo aad dad aada u nadiifa oo aada uga fog corruption iyo wax isdaba marin adduunkuna wuu noo soo jeensanaya wuxuu nooga soo jeensanayaana wax kale ma aha oo madaxweyne daacada iyo ra'iisul wasaare daacadoo iselay aanu soo noqdo shacabka soomaaliyeed ee inta yaree xun sheega oo wanaaga aanan arkaynin wax faa'iido ugu jirto aanan marnaba ka hadlaynin hadda maanta muuqaalkan yar markaan soo boosti gareeyo commentiska waad arki doontaan qaar badanoo waxaad arkaysaan amaan horeba u arkay anugu oole wadanka qaraxa wadanka qaxoontiga ilmo qarax soomaali qarax soomaali sidan oo caayi dalkoodii war adigu yaa tahay markaad dalkan caayaysid adigu kii dalka lahaa ma tahay ma isweydiisay dalkan adigu maxaad u qaban kartaa adiga iyo madaxweynahan iyo ra'iisul wasaarahan iyo cid kasta oo xil haysiya adigu sayn baad u tihiin waad u siman tihiin xaq baad ku wada leedihiin si siman baad xaq ugu wada leedihiin adiga cid miyaa kaa xigta ma cid gaaraa leh adiga wixii aad qaban karto intaad kabaha ilo too dhaqaajiso wadda haddaad soo dhagax dhigi kartana soo dhagax dhig haddii aad meel rinji laami marin kartana soo mari haddii wax kale aad soo qaban kartana soo qaba ma qabanaysid soo maaha haddaad jirjirka u hurudo dee walaal noodaa dalka ha naga caayin annaga ayaa iskale dalka iyage ha naga caayin adiguna dalka waxba kuma lihid mar damuuca tahay wax aad ku leedahay haba yaraatee ma jirto dad baa iskale dad baa ilaashanaya dad baa u han weyn haddaad adigu han lahayn hankaagu u baaba'ay wallaahi waxaan garanayaa ila soomaaliya waa istaqaanaaye dad qaxooti ku jira oo rafaad ku jira oo nolol xumo ku jira oo leh dalka iyaga ilaahu nabada ka dhigin si aanu dhoof u helo halkaasaynu maraynaa shalayna fidiyowgan idiin soo sheergareeyay waa daawanayseen donald trump iyo maxaan ku yidhaahdaa ninkii kale oo isagana siyaasi ah oo ma garanayo inuu xil haya in kale laakiin waa nin siyaasi loo wareysanayay oo nin caddaan oo maraykan ah wuxuu yidhi ninka caadi su-aal baa la weydiiyey waxaa la yidhi hadda ma waxay kula tahay intaas oo milyan oo dadka soo galootiga ah ee maraykanka martida ku ah oo ku jira milatariga oo ku jira ciidanka oo na difaacaya miyaad leedahay dib ha loo celiyo taasaa kaa dhaadhacsan buu yidhi dabcan buu yidhi haa waa la celinayaa waayo annaga ayaan nahay buu yidhi waana inaan annaga weligay ahaana ma doonayno wuxuu yidhi dad u baahan cunto gaara yacni wuxuu ka wada cuntada xalaasha ah cunto gaaray u baahan yihiin fasaxyo iyo holdeyo gaaray leeyihiin isagoo ka wada xilliyada ciidaha islaamka annaga waxaa uma baahnayn buu yidhi waa inaanu annaga ahaano wuxuu kaloo yidhi buu yidhi dadkani nalama darajo aha buu yidhi marka wariyo wareysanay su-aal buu ku celiyay wuxuu yidhi oo kaalin waxaad aaminsan tahay ninka cadin ninka madow ka caqli badan yahay dabcan buu yidhi saasaa rekoordka ku jirta saasaa qoran waa naga liitaan buu yidhi weliba eeshiyaanka buu yidhi hadda waa eeshiyaanka raxa iyo masaska iyo kabajaaga cuno buu yidhi ayaa ka caqli badan dadka madmadow kuwaasaa ka caqli badan buu yidhi iyo dadka cadcab inay naga saa naga aaminaan annaga miyaa u sababa mise iyaga ayaa u sababa annagaa u sababa waayo annaga intaan usoo cararnay gacmaha u hoorsannay is-hoos dhignay isu dullaynay dalkayagii burburinay ayaa waxaanu raalli ka nahay cay kasta iyo aflagaado kasta iyo xumaan kasta ninkaasi waa siyaasi waabad odhan kartaa waa raisisti laakiin ninka ay doorteen ee ay ku doorteen yacni nacaybka jinsi nacaybka ee trump la yidhaahdo sidaasi la midow ku jawaabay marka la yidhi ma dadka intaa leeg baad celinaysaa adiga bax baa lagu yidhi markaasuu yidhi ma aniga ayaa doonaysaa saas ninka loola hadlay hadda waa nin cad oo laakiin aan dalka u dhalan wuxuu yidhi maxaad ii celinaysaan buu yidhi aniguba waxaan ahay nin citizen a nin dalkan sharcigiisa haysta baan ahay wuxuu yidhi arrintu adiga kuguma saabsane amerikay ku saabsan tahay disis america buu yidhi americana dadkii u dhashay unbaa iskale cid kale oo marti ku ahaanaysa ma jirto madaxweynahooda waad maqasheen dadka madmadow waa wasakh buu yidhi wasakhdooda ha nala dhaafaan adigana dalkaagiibaad gubaysaayo ololinaysaa walaalkaabaad naceeb tahay kii kula afka ahaabaad naceeb tahay kii kula diinta ahaabaad naceeb tahay kii cid kuugu xigay baad naceeb tahay
qabyaaladan ha ka soo bilaabanto fiida u sarreysa waxaad ogaataa inay gundahaaga imanayso oo mar walba xitaa kii kula dhashay aad odhanayso isku hooye ma nihin se u socoto sheekadu waayo maad aragtay qabiil wax isku raacay miyaad aragtay ilaa inay reer hebel xin isugu raaceen mooyaane qabiil wax isku raacay ma jiro haddaan xin iyo xaq darro reer hebel kalaanu laynayna aanay isugu raaceen mar kasta haddii xitaa meeshoodu nabad ka dhalato iyagiibaa iskala guraya iyagiibaa jifijifi u kala baxaya iyagiibaa marka ugu dambeysa waxay dhahaysaa labadani isku hooya ma habi soo gaadhaysaa qabyaalada lagu sheegayaa waa taasaa wax faa'iidaa oo ay leedahayna ma jirto waxa dalkeenna ku necabnahayna wax kale maaha dalkeenna ma necbin horumar ma necbin qof kasta wanaaguu jecel yahay laakiinse innagiibaa isnecbaanay innagiibaa isnecbaanay oo waxaynu nimi meel kudaafad laynooga yaqaano meel kudaafad lagaaga yaqaano ayaad joogtaa oo aad weliba raalli ku tahay oo aad weliba ku ducaysanaysaa marka ilaahay intaa ka baqno soomaaliya waxaan kaloo arkayay ee madaxweynaha markuu hobyo dhagax dhigayay aargoosato uu gacanta ku hayo isagii waftigii la socday aargoosatada waxaa laga yaabaa in looga yaqaanaba dhulkeena wax yacni qiimo kama laha waxa ugu fiicana bad kala baxnaa waa kalluun laakiinse kalluunka way ka qaalisan tahay adduun weynaha haddaad u dhoofiso yacni aargoosatada keliyaba soomaaliya ka taajiri lahayd maxaad u malaynaysaa dekedo maxaad u malaynaysaa shidaalkeedii oo soo baxa maxaad marka uga qayb qaadan lahayd ahay dhismaha dalkaaga ka socda haddiiba ilaahay ku siiyey madax daacad kuu ah oo wixii yaraa ee dalka soo galay aanan jeebkooda ku shubanayna dalka gelinaya maxaad adiguna dhagaxa u qaadi la'dahay maxaad adigu qashinka u qaadi la'dahay maxaad adigu dalkaaga qayb uga noqon la'dahay cid gaara baa dalkan iska leh farmaajo ma laha khayro ma laha waad u siman tihiin laakiinse waad caayaysaa dalkiio waxaa laga yaabaa inaad ku caayayso bicaus khayro qabiilkayga ma aha bicaus farmaajo qabiilkayga ma aha sababto waxaasaad ku caayaysa wax kale kuma caayaysid ka hadal wanaagga haddii dalkaagan marka aadan adigu qayb ka noqonaynin oo aadan wax ka dhisaynin aadan dhagaxa guraynin fadlan waxbaa ka sheegin dalkaaga abbanbi salaam ya dhammaantiin.